sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kasta ay yihiin. iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka dhan al-shabaab uu ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ay la dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay siyaabo dhowr ah ula dagaalamaysa al-shabaab, taasi oo ay ugu horreysay in dhan badan oo siyaasadda ka mid ah ay kasoo wajahdo dhanka maaliyadda, iyo sidoo kaleeto waxyaabo dhowr ay al-shabaab isticmaalaan iyo inay joojiso baada ay ka qaadaan dadka ganacsatada ah. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf al-cadaala oo halkani shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in wararka ku saabsan al-shabaab aanay baahi karina warbaahinada madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaaneen, isaga oona sheegay in al-shabaab oo la buunbuuniya ay tahay tallaabo waafaqsan sharciga lagu qaadi doono cid walba oo ka hadasha. waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalada ka dhanka al-shabaab ay baahin karaan warbaahinta balse aysan cagajugleen iyo waxyaabaha ay ku maran habaabinayaan bulshada sida uu sheegay aysan baahi karina warbaahinada kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka mid oo ay fuleen, qaybna ay dhimanayeen. sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeed ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafay bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. ilaa hadda 48 saac lasoo dhaafay, waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan, iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaydyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayn insha allahu tacaala in la dhammaystiro. marka taasi waa tallaabada ilaa hadda fushay. waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadkeena sharafta badan, nuuc kasta oo ay yihiin, in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kasta ahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. waa dembi, waxaanan la tiigsan doonaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha allahu tacaala, iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan midna lama faafi karo. waana dembi, mana aha wax naga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyadda qowlka. waxaan rabnaa inaan caddayno arrintani lama xiriirto xorriyatul qowlka. waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xiriira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana ogolaanayna in lasoo dhex marsiiyo fikirada argagixisada.
iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini aadamko dhan dilaaga u ah al-shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed ma aha aragti siyaasadeed ma aha dad ogol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil aragtidooduna ay ku dhammaato dil sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato mid aan rasmi ahayn xorriyatulqowlku waa dhowran yahay waddankan waxaa lagu dhowray qodobka 18aad waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda sidaas ayaan rabnaa marka inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin laakiin argagixisada adduunyadana kama aha dalkeennana kama aha lamana xiriirto xorriyatulqowl umana taagna ma doonayno marka in labadaas arrimood ee muxuu ahaa sidaas laysugu qaldo laysku dhexgeliyo ma doonayno dowladda federaalka soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu rogtay dagaalkeeda ku aadan al-shabaab iyadoo aana dhinacyo walba ka soo weeraray waxaana haatan dagaallo uu ka socdaa gobollada dalka soomaaliya taasi oo inta badan al-shabaab lagaga guuleystay deegaano dhowr ay horey uga arimin jireenna ay gacanta ku dhigtay dowladda soomaaliya mariin cali nuur maarisa CBA TV muqdisho